محمد علي حرسي قدومي ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo wareysi gaar ah siinayay muqbaahiyaha Galmudug TV ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ay ka mid tahay qamri uu sheegay in dhibaato badan oo ku haya bulshada ku nool degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale ololihii nadaafadda oo ka socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cali Xirsi ayaa ugu baaqay bulshada degmada Gaalkacyo ilaamaha amniga inay u midoobaan wax ka qabashada qabrigan uu sheegay in dhibaatooyin badan ay kula kulmaan bulshada ku nool degmada Gaalkacyo dowlad goboleedka Galmudug ay ka warqabaan magaalada in qamri ka buuxdo in habeenkii meel walba baasha la fadhiyo dadka cabahayana hadda ilaa hadda meel ay ka yimaadeen aan la garanayno dadka kulay deegaanka jooga iyo inay kamid yihiin baan u maleynaynaa wax ka qabtayna ma jiraan baliis in kasta oo shaqeynayna sida guraceel oo kale dhalooyin la gubahayay qamri la gubay midna ma aragno waxaan rabnaa hawshaas guriyaha baasha ka buuxda baliiska iyo ciidamada amnigu iyo dadweynaha iyo odayaasha iyo culimada iskaashadaan in la qabto oo meel fagaara lagu gubo oo dadweynaha indhahooda wax arkaan anaguna maadaama aan maamulka aan ka mid nahay waxaan gacan ku siinaynaa meel kasta oo lagu dajiyo iyo meelaha ay taalo iyo meelaha lagu cabo inaan anaguna horseed ka noqono ciidamaduna way og yihiin baasha meesha naga soo gasho meelaha ay taalo way og yihiin waxaan leeyahay walaalayaal indhahayaan laga qarsan baashaas waxay u aabayeelaysaa lama arko dad iyo duunyo nin sarqaan wuxuu cafinaya lama arko qof walba waxa la rabaa qaybta uu leeyahay inuu qaato anagoo ka maamul ahaan qaybta aan ka leenahay waa ka qaadanaynaa awoodii iyo xooggii ciidankiina waa idinka waxaan rabnaa baashaas inaana bulshadan محمد علي حرسي قدومي ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa wuxuu ka hadlay ololihii nadaafadda ay ka socday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo isagoo ka hadlay qorshe loo diyaariyay oo wax loo qabanayo hagaajinta iyo bilicda xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug waxaan kale oo sheegaynaa ummadda aan bariyahan gudoomiye ku-xigeenka aan u ahaa gudoomiyahan hadda uu imaan doono oo Saciid Salaad Cilmi أنا شغوين كيجي أنا كعاكسين أنا ودي دونور قريبته قلبدك وبيها الوعليي سبت صوصعة شغان قوانين هذه لها إذمه أضياش أنا واحد ربا يدقان كي يقدميها الدقمة حافظة قرصور قلبت الشمعة أنا سكوني ما نادي لها إذمه أنا أقول أنتي هوشة أنا هينه waad ogtiin si ku meel gaar ayaana loo magacaabay madaxweynuhu noo magacaabay waana shaqaynaynaa hadii ilaahay idmo intii laga helayo golad deegaan iyo gudoomiye iyo ku-xigeen loo soo doorto deegaankan degmadan Gaalkacyo. Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.